وفتي هو قامين يسو سفيرة دا دالك انجريز كا افر دا سوماليا يا سيدير اللوغوسو دوويي مقالة دا كسمايو يحانو تاكم يلقار كمامل كجوبالان سفيرة دا يوفتي دا ايا لغو ودا ايلي كولا ملاقاتان مداح دا وغوص الرئيسة مامل قباليد كجوبالان وحاور بحين تان مقالة دا كسمايو نوغسو ديني ورية عبد عسيز قريغان وفديغان او هيرك عيسي سفيرة دا دولة دا انجريز كا او قابلسا سوماليا ميسيس هاريا ميثواس ايا وحي ماان دا سو غارين مقالة دا كسمايو ايغانا قران كا ديار دا هاي مقالة دا كسمايو كولاما كولا قاتي مدح دا او سر ريسي امام ملكا جبالان وفديغ ايا وحا سي ديرن او سو دويي قران كا ديار دا هاي مقالة دا كسمايو مدحوينها دولة قبلت كا جبالان شاق احمد محمد اسلام احمد مدوبي قدوميها بارلمان كا جبالان شاق عبدي محمد عبد الرحمن وزيرو يحل دبانا كترسن جبلان كولان ساعدا قاتي او يمسوليين تكويا شن قدها قرون كديار دا مقار دا كسمايو ايا اوحا يقوه دا هالين الرماء اي كم ديهين سيدي اللو در درقرين لها دا قال لدى كتلن كا حركة دا الشباب يوولي بسيدي سيو ودي جر اللو غشاقين لها ان دور شايين كلابا دكون اي لحي طبان كا اي كدا عن سوماليا سباح خوان اكسن وخان كو فرقسن تهي انان اما دا كسمايو وات ku mahad santihiin soo dawaynta wanaagsan dhanka kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland Sheikh Ahmed Maxamed Islam ayaa waxa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku sii sagootiyay marti sharafti kala duwaneed ee shalay ka qayb qaadatay ansixinta dastuurka maamul goboleedka Jubaland kuwaas oo ay ka mid ahaayeen ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi wakiilka eegada ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey wasiirka hore ee tacliinta maamulka Puntland Cali Haaji Warsame iyo xubna ka socda UNDP ka hor inta ay samarti sharaftan ka doolin gaagida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen gudaha garoonka wakiilka igad ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey ayaa tilmaamay inuu gabi ahaanba dhameystirmay heshiiska Addis Ababa ee u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo maamulka Jubaland ku dhulka magaalada la sameeyay laba in shirweyna oo jubaynka shacabka ku noolay ku heshiinayaan la suurta galiyo saddex in baarlamaan Jubaland ay yeelato oo dastuuriyan afar in ciidamada la qarameeyo shan in la sameeyo dastuur Jubaland leeyahay ka urahan waxaan isleenahay xubnihii waa kuwan Cali Maxamed Geed ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya iyo wasiirka hore ee tacliinta maamulka Puntland oo iyaguna dhankooda ka hadlay waxaan ka nimid shalay magaalada Nairobi annagoo ka kooban ballaaran oo isugu jira siyaasiyiin iyo odayaano Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan asluumo inaan ka qayb galno kubaabino taageerno shirka ansixinta dastuurka Jubaland oo shalay lagu gabagabeeyey magaalada Kismaayo waxay ahayd arrin muhiim ah oo taariikhi ah mithaal wanaagsan oo noqon karta dowlad goboleedada dalka ka jiraya kuwa dhismi doona madaxweynaha dowladda Jubaland iyo maamulkiisa madaxweyne ku-xigeenadiisa ra'iisul baarlamaanka iyo labada gole iyo dhammaan shacabka Jubaland waxaan runtii ugu hambalyeynaynaa dhammaystirka ay dhammaystireen heshiiskii lagu galay sababa oo maamulkii uu dhammaystirmay Jubaland ayna ka gudbeen marxaladii ku-meelgaarka ahay waxaana markhaati ka ahayn tii ugu dambeysay oo ahaa ansixinta dastuurka in la dhammaystiray ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa wuxuu ka hadlay isagoona sheegay muddadan kooban ee ka dhiman doorashooyinka Jubaland inaysan waxba qabsoomi karin ayna u baahan yihiin in loo kordhiyo kacodsanaya
مدوي الله قبطي شرية طالقة بشو قاد بودون حسنا يا مدوي الله قبطي يا رقربة أنا وعد كاريسة استادرات ابن بارمانك وحوي ديسان حليل مدوي سبحانه أنا أقول شيء دين إكستنشن إلا صبايا لكن وحن قال لنا تانكو وغالي اللي متقاد بويري هاي تامركا وحن وقبية وغادوا قرارنا الكلام دوار بارمانك إنه مدلس إيه أسكرا قوانك لكن إنه مدلس حقا دين عبد العزيز حاجي محمد قريقان تلفشنك عالمي قاي كلسا مقالبك اسمائي